qiimaha jaamacadda iska un. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo kordha xaaladaha dalka soomaaliya iyo guud ahaan caalamka barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda waddanka soomaaliya iminka ay ku sugan tahay sida ay la socotaan muddadii ugu dambeysay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo waxay ku mashquulsanayd sidii loo xoojin lahaa oo loo samayn lahaa ciidan xoog leh oo ay Soomaaliya yeelato kaas oo la sheegay inuu wax badan ka tari doono dhinaca amni darrida iyo weliba sidii Soomaaliya sharafteeda ay u soo celin lahayd haddaba arrimahaasi iyagoo ay jiraan oo hawsha uu ku jiro madaxweynaha ayaa kulamo waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka iyadoo warar kalena ay soo baxayaan oo sheegayaan in qaar ka mid ah dowladaha qaarkood ay dariska yihiin Soomaaliya inaanay ku faraxsanayn habkan ciidanka Soomaaliya loo dhisayo iyagoo aan ogeyn damaanadda ama cidda mas-uulka noqonaysa ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh oo dhisma iyadoo arrintaana walwalkeeda ay la qabaan qaar kale oo ka mid ah dalalka reer galbeedka haddaba arrimahaas iyo dowladda waxaa la gudboon in ay ka dhaadhiciso dalalka dariska iyo dalalka caalamkaba in ciidanka Soomaaliya loo dhisi doono aanu khatar ku ahayn dalalka dariska ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa iyo dowladda waxa la gudboon waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa musuqmaasuqa ayuu sheegay madaxweyne farmaajo inuu la dagaalami doono dowladda cusub ee la dhisi doonana ay arrintaa qayb weyn ka qaadan doonto haddaba dad badan waxay isweydiinayaan musuqmaasuqa xaggee laga bilaabayaa sideese loola dagaalayaa iyadoo la og yahay xildhibaanada labada aqal ee iminka dhisan in badan oo ka mid ah in ay ku yimaadeen musuq maasuq iyo lacago laaluusha ay bixiyeen haddaba arrimaha ayaynu iyana bal diiradda saari doonaa sida ugu habboon ee musuq maasuqa dulooday Soomaaliya loola dagaalami karo haddaba barnaamijka waxaa marti ugu ah oo istuudiyaha maanta nagu soo booqday Faisal Aadan Xasan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo wax ka bartay jaamacadaha waddankan isla markaana bartay culuumta dhinaca siyaasadda dunida iyo xiriirka caalamiga ah ee aad buu u mahadsan yahay Faisal sida uu barnaamijka inooga aqbalay ka soo qaybgalkiisa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska gaar ahaan magaalada London kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego
in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kasto aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa taay daawadayaal hadaba barnaamijkeena ayaan ugu gudbin doonaa inaga sidoo kale idin soo gudbin doona xog ku saabsan madaxweyne ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira midkood oo si cad u sheegaya in wadanka lagu soo wado hub ay keenayaan dowlado ayna siinayaan maamul goboleedyada isagoo fariinta u diraya madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa oo ku hoolan samaynta ciidan qaran halka dowladahaasna ay hub ku soo daabulayaan dalka iyagoo aan la ogeyn ujeedada ay ka leeyihiin arrintaasi bal waa u imaan doonaa innagoo idiin soo gudbin doona hadalka madaxweynaha maamul goboleedkaas uu jeediyey iyo saamaynta ay khatarta ku yeelan karto amniga guud ee Soomaaliya iyo weliba qaabka ay dowladdu wax u doonayso inay u hagaajiso haddaba sidaan horeydii kugu sheegay Faisal Aadan Xasan ayaa barnaamijka marti ugu ah oo istuudiyahan ugu soo booqday waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan London isla markaana wax ka bartay waddankan Ingiriiska isagoo bartay cilmiga siyaasadda dunida iyo xiriirka caalamiga waa mahadsantaa Faisal sida aad nooga aqbashay ka soo qaybgalka barnaamijkan waxaan jecelahay siyaasadan dowladda ee ay ciidan ku sameeyayso dowladaha dariskaana aysan ku faraxsanayn iyo waliba dalal kale oo caalamka ah sidee adduunka looga gadi karaa in Soomaaliya ciidankeedu aanu khatar ku noqon karin dariska iyo dunidaba marka horena aad aad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada fursadan aad siiseen haddaan u soo laabto su'aashaadii ahayd sad la socotaba wadan ma dhismi karo ciidan la'aan madaxweyne Xasan markuu xilka imanayay muhiimadihiisa ugu koobaad wuxuu ahaa yacni wuxuu yiri wax ka qabanaya ciidamada arrimaha ammaanka dad xasuusato qodobadii lixda haadoo tilmaamay waxaa saddexda hore ku jiray wuxuu yiri security ammaanka yacni saasi lamida dowladii ka horeeyay dabcan iyagoona waxay sheegeen ammaanka wax ka qabanayaan hadda tan ugu dambeysa farmaajo wuxuu yiri waxaan xoogga saarayaa in ciidamada Soomaaliya la dhiso haddaan wax yar dib ugu laabto yacni hanaanka dowladnimada ama markii qaran la tilmaamayo aasaaska iyo waxyaabaha qarankaas looga baahan yahay yacni markii qaran madax bannaan ee adduunkan la qeexay waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu qeexaya waxa ka mid ah madax bannaani iyo ciidan haddii aysan jirin yani awood ciidan oo yani dalka ka difaacda khataraha gudaha iyo khataraha banaanka intaba awoodan aysan ku urursanayn gacanta dowladda oo aysan jirin kooxo kale oo awood u leh inay isticmaalaan awoodda si qalsan iyadoo aan sharciyad haysanin taas waxay meesha ka saaraysaa yacni awooddii iyo qarankii ruuxiisa madax banaanidiisa marka dowladda farmaajo dabcan hadda la sameeyey yacni farmaajo mar waa la doortay dowladda weli lama dooran siyaasadihii yacni waxaa ku wajahi lahayd weli ma hayno laakiin waxaan hadda tilmaamaynaa waxa weeyaan asaga aragtidiisa ah inuu doonayo inuu xoogga saaro in ciidanka Soomaaliya dib loo dhiso si ay uga maarmaan ku tirsanaanta ciidamada kale shisheeye waddanka jooga waxaad ogtahay hadda ma jiro ciidan Soomaaliyeed marka laga reebo maamulada qaar
qasatan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inteeda badan waxay ku tiirsan tahay ciidamo kale hawlaha yani ciidamada Soomaaliya militaryga yani in hawlgal sameeyaan waxay ku tiirsan yihiin yani ciidamada AMISOM sidaas si la mid ah nabad sugidda sidoo kale maxaan iraadahay poliiska intaba wax xoog u ah ay hawl fulin wadajir ah la sameeyaan ciidamada kale ee ajnabiga ah waa tahay arrinta aan rabo inaan ku weydiiyo su-aashaydiina ku jirta waxay ahayd waxaa jira dowlado aan ku faraxsanayn Soomaaliya inay ciidan samaysato oo baqdin ka qaba ciidankaas inay dhibaateeyaan oo dhibaato u geystaan marka dowladdan sidee ugu qancin kartaa dowladahaas iyo dabcan kuwa kale ee aaminsan iyagana dowladaha caalamka ka mid a fikirkaas qaba sidee looga gadi karaa sidee loola tacaamuli karaa maxaa loo sheegi karaa maxaa la gudboon dowladdan wallaahi horta aragtida ah ciidamo dowladaha qaar baan ku faraxsanayn waa dhici kartaa annagu hadda xog dhammaystirano arrinkaa ku saabsan iyo daraasad la sameeyey oo tilmaamaysa in aragtidaas ay jirto ma jirto laakiin waa waxyaabo qaar ama fekero qaar dadku ay aaminsan yihiin qasatan waxaa shaki laga muujinay dowladaha dariska ah oo soomaaliya xiriir yacni aada u fog oo kala dhexeeyo qaarkood taariikhda naga dhexaysa ay tahay mid dagaal iyo dee un wax isku qabsasho ku salaysan qasatan ethoobiya iyo kenya inay walwal ka muujin karaan in ciidan soomaaliyeed xoog badan oo ay dhici karto yacni hadafkii ahaa soomaalinimada in dhul farabadan oo de ethoobiya dad soomaalida ku nool yihiin in ambitionkaas ama aragtidaas ay dib usoo laabato laakiin haddaan sida kale usoo laabanno waxaan qabaa ciidan soomaaliyeed oo ammaanka waddanka hanan kara inay xal ugu jirto dowladaha dariska ah sababtoo ah labaatan iyo dhowrkii sano ugu dambeysay waxaa la isku dayaa in la dhiso dowlad soomaaliyeed xoog badan taa ma dhicin waxaa ugu muhiimsan ay arrinka u suurtagal weysan wax weyaan ciidan soomaaliyeed ee ammaanka hanan kara weli soomaaliya kama hana qaadin dowladaha dariska khaasatan ethoobiya waxaa lagu eedeynayay inay qayb ka ahayd in ay carqalad ama caqabad ku taha ciidan soomaaliyeed xoog badan oo dhisma laakiin aniga ta haddaan kasoo laabto waxaan arkaa ama aragtidu ay tahay waxyaabaha ciidanka soomaaliyeed la dhismi la yihiin waxa weeyaan qorsho yacni ammaan oo dhammaystiran dowlad weli la timid ma jirto sababtoo ah markaa rabto ciidan inaad dhisto waxyaaba badan buu ka koobanya ciidan lama dhisi karo haddii aan siyaasaddii xasiloonin ciidan lama dhisi karo haddii uusan dhaqaale jirin yani markaan hadda siyaasadda kule dabcan siyaasaddu de waa in beelihii iyo dadkii deegaanada soomaaliya deganaa ay heshiis ku yihiin in ciidan samaystaan yani waa in dadka soomaaliyeed ay ku aaminaan ammaankooda ciidankaas iyada sababtoo ah qabiil qabiil baa loo kala baxay beelebeela loo kala baxay koox koox baa la kala samaystay ciidamo beeleedo fara badana jira haddana waxa ciidan lagu tilmaamayo qaybo badanoo ka mid ah waa un maleeshiyaadkii kooxaha dhinacyada kale gasan taabacsanaa ee un dareeska loo xiray marka haddaan rabno inaan ciidan soomaaliyeed sameyno waa in wax walba bilow yani waa in dowladdu ila timaadaa qorshe yani waxa af ingiriis security sector reform yani security sector reformku ama dib u qaabaynta yani ciidamada ammaanka ama xoogaga ammaanka lagu habeynayo waa shaqo aada u dhib badan yani soomaaliyana in dad yani dowlad waddankii ugu horreeyay howlahaas laga howlgeliyo ma noqonayso yani dowlado fara badan baa dib u qaabayn lagu sameeyey qaarkoodna inta badan ay ku guuleysteen liberia sierra leone istimor yani waddamo fara badan oo adduunka ka mid a oo faragelin shisheeye ay timid oo waxaan loo yaqaanaa nabadilalin ciidamada nabad ilaalinta la geeyey laakiin soomaaliya laba dhinac baan isleeyahay waa ka dhaqaaqi laayihiin markii laga soo tago caqabadaha lagala kulmi karo dowladaha dariska caqabada koowaad waxay tahay soomaaliya aan lahayn dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha iyo awoodaha siyaasadda dunida ku leh oo aan saaxiib dhow loo lahayn dowladada gaaro inta soomaaliya garab istaagta tirada yani responsibility-ga annaga qayb ka qaadanayo dabdhiska soomaaliya oo dhaqaale ka saacida yani adduunka yani masraxa siyaasadeed dunida sida united nationka iyo dowladaha kale uga kambayn garaysa ama
أما يعني دابا استاكتو ترادا أنغا سومالي ودد إيو دولادا دولادي سومالي سومري وأنا لا إيمان قرشة سياسية دا سوتو هذا أنا لا إيمان قرشة سياسية دا عد و يعني مامل كيلي ودخالي هيلي ويعني قده يددك سياسة دي يعني انت لغو قانعي عيدن كي لغو آميني كارو هابرخان كودي اللي بدلي ترينين يعني توابر إيو وده عيدن كي أبهنا يعني لهادي آن انجرين يعني دولة دونيدا كلاو حشاك كاقبان يعني إن أودا أما حوغا لغو بحي عيدن كا أسوء النظام سنين أما سياسة إني هور سيادة حسارة كلاو عسوب سبت الدولة والبوحي كفو باتيكال اللي ما كان أمي ماذا دولة دها لقالها بحية مرايكن كا إيه دولة دها ان يوروب إيه انتو دبادن أيغو وحان آمين سانا هاي إني رابي لهايين إن لحلو إذن إن بادن لوكو عليا سبت وحيدة يعني مش نسكود وجوغ سومالي انت بوحي تلمامان وحور مرأة أو لغاسة مين كلا دولة لسيدة سومالية مجرد هدي آنان لهيلين إذن Somaliyad oo hanta nanka dal laakiin mushkilada jirta UN ku wataad ogtahay waxay saareen Soomaaliya una qabateen oo hub iyo qalab weyn ciidankii ma heli karo marka laga reebo una qabateen dhawaanahan la qaaday oo loo ogolaaday hubka fudud marka sidee ciidan u dhismi kara qalab iyo hub isagoon haysan si loo dhisi kara si u rabaan inay ciidan u dhismo wataa hadda leedahay ciidan inuu dhismo raba ay rabaan هذا إذن كي وحول لما السين عليه ليه هذا تلمام تو دلعين تام إذا أنت وسجن دولة وحلا تلمام إن إذا ما فربنا الله تبارك ودخل فربنا إيه جهد فربنا اللي جوبه هي وحلا تلمام إذا هاي كاس إن إنسان يعني قاركود أي آذان حوج كسرجن دولة الصومالية وحلا تلمام إن دولة السنة ده هو يمد من التريفلسي وحلا تلمام إن قاركود أما يعني كوحة كوح صومالي ذا يعني ميليشيات كصومالي ذات كوالو ديسكا ما قبل ياشا كميد يعني استداد بان اغو حيرين ايغو اديك سانيان so that مجيرو يعني ايضا صوماليات او اسكو حيران او هفراع ايضا لي او سيستم كي نظام كي كشاقين لها ينجيرا او يعني امرها ذا هالميلكا قاتا اسكو حيرنا شا نو عاسا مجيرو مركا وحي امين سايهين هادي ايضو ان لغا فيرسان oo nidaamkii waxa lagu sameyn lahaa aanan la habayn in dadaalkaasi ay ka faa'iideysan karaan xoogaga ka soo horjeeda in badan wax lagu arcelinayay hadii dawladda loo fasaxo hubka waxa dhici kara inuu aado kooxaha dawladda ka soo horjeeda marka waxay leeyihiin system ay aamini karaan system ay aamini karaan ma jiro Soomaaliya wali waxaad ogtihiin saas la mid ah maamulada bilooyin ka hor maamulada dawlad ee maxaan idhaahdaa hay ee dawlad goboladiyada waloo tababaray nafturkooda ciidamada loo soo tababaray qaarkood madaxdooda waxa ka soo baxay inay aaminin leeyihiin ciidan qaran ma jiro waxaan xusuustaa yani bila ka hor inuu Cabdiwali Cali kaas madaxweynaha Puntland xubin weyn oo dowladda federaalka ka mid inay lahayd ciidan qaran ma jiro oo Soomaaliya ma ciidan Soomaaliyeed yani wax aan hadda haysanahay wax ciidan qaran lagu tilmaami karo waa ciidan beeleedyo oo kooxa gaara matala oo meelo gaara ku sugan sidaad waxa dareemaysaa weli inay jirto shaki ah in aysan is-aaminaadi san jirin yani kalsoon marka waxa loo baahan yahay waxa waaye dawladdu waxay raadinaysaa dadkii horta heshiisiiso inay dadka oo siyaasadda mideyso yani waxa ugu muhiimsan waxa waaye dalka waa burburay 20 sano ba iyo dhowr sano ba dadku burbursana khalad fara badan aad dhacay wax walba burbursan yihiin sadad waxyaabaha marka qaladka ay ku fashilmeen dawladii hore haday ciidan ahaan leedahay haday wadanka intiisa kale ahaan leedahay waxa waaye yani siyaasadda degsan oo beesha caalamku ay kas banaanka ka soo kareen ay dhici kartay in xaaladaha gudaha la socon karin baa la keenaa waxaad maqlaysaa new deal terminology waxaad maqlaysaa new deal waxaad maqlaysaa qorshe xasilinta dawladda waxaad wax balash yani weli ma dhicin inta dawladdu qorshe ay hoggaaminaysay intii la isku yimid in la yiraahdo war wadankan uu burbursan yahay caqabadahan haysta maxay tahay maxaan haysanaa maxaa naga maqan si loo wajaha inta la fariisto weli lama sameynin qorshe dib u dhis qaran oo dhammaystiran oo ay qayb ka yihiin cid kasta oo Soomaaliya ka mid ah qorshahaasi waa inuu taabtaa haddii ammaanka yani maxaan ciidan u baahanahay yani military maxaan uga baahanahay cadadiisu maxay noqonaysaa structure-ka ama se loo qaybsanaa military-ga oo loo keenaa beelo se loo qaybsanaaya yani number-ka guud loo baahanana maxay noqonaysaa
border يعني ciidamada ilaaliya xuduudaha iyo kuwa badda ilaaliya iyo kuwa police iyo kuwa nabad sugida iyo kuwa asluubta intaba inta qorsho loo dajiyay oo yani dhaqaale u baahnaan lahaayeen la tafatiray oo systemki loo sameeyay dhaqaalooda lagu maamuli lahaa ayadoo aynan laga cabsi qabin inay waxa saldan loo isticmaalo يعني مركب قرشها اللي بديجيو وبش عالم كله هرت هجوب عليه يلا الدولات اللي ترى أن نجوس هسه إنه أرجنا مثل حد هداد أركتك هلا خبطان يعني أنت اللي جوا الدولات إن قرشها اللي بديجيو أنا أقول إن هاي إن رشكو مين تيجي أما بش عالم كده إني مية ملايين كوب حيان كب بدن أنت عيدن سمالي اللي قول نزلها إذا ما دش شيء وعن هدي أركل هايان أنا واحد أركتي ده هدي أركل هايان أركتي سياسة ضم مريسان يا قرش الدولات وأن لقى عبس قبين إن كوه جارة أي وضعته أما هذا كان كرا إن موقته هاي قلقارة أي قلدان أو استعماشه وحنا إدتكنا يا من سيهن أو أما يعني إدتكي أما ندو ذا لقدر حركو حنا من سنة هاي إني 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 سنة العراق يا أفغانستان يا بلوغ سنة طبعا وما سنت هاي داود يال إنك استوى الدولة دا مدحوين فرماتشو أي كون مشغول سنت هاي هبيت إذا ماذا لسيدة إذا قرن حتى نعطنك كلاوحة صوبة حيا ورر شيغي إن دولة دا إيضاً لغلطة شان قار كم إذا حرمها معمول قبلة دي دا هوب لغد تشيي أو هوب كا معمول قبلة دي دا قعانت اللوغ ليي تاسو خطر بدن أي كموچنا يان داد بدن أو سياسيين أي واركان إن عرقلات عصوب أي كوتا هاي هب كان إيا نظام كان فرماتشو دولة دي سو أي دوني سو إن إذا مدي لغو سمايو إن عقبات كالي لو أبوريو هدبا عرين تا وحا كها اللي مدحوينها معمول كهير شبه مدن علي عبد الله عصبله او اسغو سي كولول ولي با اوغه هادلي ارينتا اني خطر كينيسو فرينا ودري دولتا فرماجو او او شيغي هادان واخ لغا قبان حبكن دولتا غارا اي كوسو قلقلينيان سوماليا او مامول غوبليديدا لاسينيو ايدن دولتا سوماليا لا اوغيسينين اني خطر كو تاي قرانيمدا سوماليا iyey inay caqabad ku noqonayso sameynta ciidan qaran oo Soomaaliya ay yeelato oo imika hadda lagu mashquulsan yahay bal aan dhageysano Cusable hadalkaas uu jeediyay sabab jira in aan waxa uu ahaa dawladda Soomaaliya ku baraarujiyo oo ah walwal aan qabno walwalka aan qabno waxa uu yahay dowlada ajnabiga ah oo taakuleen hub ah bixiya ayaa jira maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayayna siiyaan runtii anagu waxaan ku jirnaa waxa weeye dib u heshiisiin Soomaaliya wixii ka dhacayna waa ognahay waxaan raali ku nahay in ciidan mid ah oo ciidan qaran ah in la sameeyo hase ahaatee inay dowladuhu ciisay ayagoo dawladda Soomaaliyana idan ka qabin inay taakuleen military oo qub iyo saanad iyo ciidan muhawaha iyo dabaabado inay siiyaan dawlad goboleedyo Allah uma laqaan qaban u fasirna mana laqaan ujeedada ka dambaysa mana fahmi karno ama ma qiyaasi karno wax birinta ka iman kara arrinta ayada waxaan dawladda Soomaaliya oo u horeeyay waxa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya raisul wasaaraha baarlamaanka federaalka intaba aan u soo jeedinayna inaan walwal aanan yareyn ka qabno in dawlad goboleedyada qaar hub gayru caadi ah loo dajiyo gacantooda la geliyo taasoo aysan caddayn ujeedada looga dan leeyahay iyo qaabka ay qaranimada Soomaaliya uga qayb qaadan doonto intaba waa tahay daawadayaal waxa daawanayseen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Cusable oo fariin u diray dawladda federaalka muujiyeyna khatar culus inay tahay arintan maalmahan la bilaabay ee hub in la geeyo maamul goboleedyada dawladuna aysan ka warqabin taasoo uu sheegay inay khatar ku noqonayso qorshaha dawladda ay ah sameynta ciidan qaran oo amniga Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya ilaaliya ee waata Faisal Cusable waa maqleysay inkastoo uusan dawlad magaceed tilmaamin
لكن هذا سيدا لأوجي هاي وربعين تونا أي تبين أي شيء إلى على بده ولدود أيام ما مل قبل هدي هذا هوبسي سيدا لشيء إمارات كي إثيوبيا أي على شيء غا مركا أريتن سو ممو تشين أي سو دولتي يدهم فرصة لسين أو وحبس ماين إن دولته أي عرقلة ذينا يان قرشهن أيضا إن سومالي أي على تو أي دونا يان سومالي ولجدين سيدا كشرت وام وقتها هذا saad shaqtay wadagu madaxweynaha ma tilmaamin ana hirshabeel ma tilmaamin dawladda gaar ma arbaabin laakiin dawladaha dariska qaar kood ay soo gaareen warar badan ba tilmaamaya Ethiopia inay hub qayb ka mid ah Soomaaliya ka dajisay yani ujeedada iyo hadafka dambeysa lama garan karo maradka waa jirtay xilli hore inay hub laakiin hadda waayadan dambe ما مقلين سانده ميلتري أنا أي وحن قرشيني لكن إمارات كتدك كسكو هذا أن سامين تأرب تسياسة الصومالي إن كوي على تو يعني تدك والول بدن وآدو بدن ركت سين تا أفكارس هذا في كدم بيواجر أنا وحي كبد شان تبع مهربا لكن وحيا ما آدك ولا الكلاجة قبوا حويا دولة ده درس كه ولو يقان إن كوه الصومالي ذا كم إذا سيده قام يكحدي هذا إني هو بينجرين ayagu ruuxooda markay raan wadanka soo gala markay raan ka baxa yani ciidna aan ka amar qaadan ciidna aan ka heebaysan hadana amisom ku jira oo ciidanka nabadgelyada Soomaalida ku jira oo hadana ayagu hada aragtidooda iyo ujeedooyinkooda gaarka ah wada hadana ku hoos jira ciidamada marka waxyaabaha dawladda hada la gudboon waxay la tahay horta in aad uga fakarto in la ilaaliyo qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya يعني dawladdi hore adba admood inaan lagu dhirran karin in wax banaanida Soomaaliya la ilaaliyo sababtoo ah taas waxa keenay xawaa inta dadka Soomaalida ay u dhow yihiin yani waxay kaga dhawaayeen ajaanibta waxay u arkeen in yani inay kursiga ama xilka ay hayaan ama fursadaha siyaasadeed ee mustaqbalka ay ku xiran tahay taageero inay ka helaan dawladaha dariska taas taa markaa waxay kaliftay in wax badan oo qalada la iska dhigatiro shacabkiina amaanadii loo hayo la dayaco shacabkiina ay ka aamin baxaan dawladnimada kala garan waayeen horta wadankan ilaa dad xamar ah tagta ama meelad gobol walay wadankan dawladda kala maamulo dawladda ma kharsar horta culture-ka yani dhaqankaas in la bedelo taa lagu bedeli karo xawaay in jirta isku doobnaasho gudaha ah haday jirto isku doobnaasho gudaha dawladdihi gudaha ee member ka ka dawladda federaalka iyo dawlad in loo sameeyo qaab wada shaqeyn yani shuruucdi la dhameystiro yani ogow nadaara wadanka lama dhisi karo hadaan la helin qorshe dib u dhis qaran oo dhameystiran oo cid kasta ay raali ka tahay qorshe dib u dhis qaran marka aan la xawaayo waa in dhaqaalihi la address kareeyo ama laga hadlaa waa in difaaci wadanka iyo laga hadlaa masuqmaasuqi yani iyo awoodaha dawladda in la kala bixiyo baarlamaanka fulinta siyaasi lamida gudahi iyo qaabka wada shaqeyn lahayn taa marka waxay kalifaysaa inuu abuurmo hab dhaqan isla xisaabtan oo la yiraahdo maanta hadii dawladda Ethiopia ay ka sameeyso qayb ka mid ah Soomaaliya ama dawlad kaleba oo aanan hab raaci maamul yeeshin sida dawladdu dawladaha ka dhigay sababtoo ah dawlad ma jirto dawlad iska dadkhulaysa sabab la'aan fargelin ku sameyn karta yani waa in wixii hore laga tagaa yani waxaan aaminsanahay dawladda farmajada fursad fiican ay haysataa sababtoo ah shacabku waxay aaminsan yihiin in ila haddin ma aragtisaas isbedeli doonto laakiin hadii hab dhaqankii hore la yiraahdo wallahi dawladda waa dawlad naga xoog badan waxa dhici kara in dhibaato noo geysato ama waxay khatar ku tahay jiritaanka ah inaan anigu xafiiska sii hayo madaxtinimada kadib la yiraahdo aan iska dayna waxay sameynayso yani intii isku horsi sida wax u socon jiray bay u soconayaan marka xaqee la maraa ma waxa leedahay waa in hay'adaha dawliga hadii la ogaado arintan inay jirto dawladihii hubka keenay Soomaaliya hubka isugu dhiibaya xilligan in wax laga qaban karo ma isleeyahay dabcan yani fiiri horta diblomaasiyadan inay shaqeyso waa muhiim sababtoo ah intaan horta siyaasadda dibadda u galinba annagu gudaha inuu nidaam ka jira la rabaa yani waxaan ognahay weli dawladda hore kuma guuleysan nidaamkan unbaa waxa lagu sameeyay si uu aad u degdeg ah nidaamyada maamul goboleedyada laakiin
dastuurka lama qabya tirin ee lama qeexin wax far badan qaab wada shaqeydki lama qeexin yani kalsoonida umadu yani waxaad arkaysaa dawladda far badan oo markii dawladda dhaaxa tilaba ay sameysay dhahaya anaga ka baxnay nidaamkii jira yani saas uuf yani wada shaqeyntu saas bay yani u kala daadsan tahay laakiin hadii laga shaqeeyo qaabkii lagu wada shaqeyn lahaa oo nidaamkii la dejiyo oo hay'ad kasta hiba ay shaqadeeda qabsato waxa sahlanaanaysa isla xisaabtanka hadii maamul kamida maamulada gudaha uu sameeyo sharci waxa uusan u lahayn ama suuxsan dastuurka xuquuq u siinin oo ay shaqada ahayd sababtoo ah waxaan ognahay arrimaha difaaca qaranka ama national defense waxa la yiraahdo iyo foreign policy-ga labaduba dawladda federaalka ah ayaa iska la mandate-kooda sababtoo ah wax caam ah oo mujtamaac dhan saameynaya waxna waxa wax local ah dawladaha duruufteeda iyo arrimaheeda maamulka gaarka u madax banaan waxna waxa wax dawladda dhexay leedahay weli waxaad moodaa inaysan kala cadayn waxaad arkaysaa dawlada ajnabiya oo inta soo duula maamul goboleedka degaya wax kula heshiinaya arrimo siyaasadeed oo yacni dhici karta inaysan xaq kala hadlaya kadib iska laab yani habdhaqankaasi in la bedelo waay waxa sidee lagu bedeli kara waxa waaye hay-adaha dawladda kala gedisan in awoodahoodii la sameeyo maxkamadda dastuuriga waa in la dhisaa si haddii kaysas noocaasa dhoos qabsi yimaada le waa in baarlamaankii awooddiisii loo dhammaystiraa oo yacni xaq u leh inuu dabagal ku sameeyo yacni waxyaabaha ay dhici karto inuu waddankan qaadimanayso marka aan ku kooban nadar muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye in annaga marka hore gudaha systemka lahaga aan hagaajino nidaam isku duubnaasho aanay timaado marka intaan kasoo gudubno waa in dawladda dhexe duubnaasha shaqeysa waa inay ku qaciso dawladaha dariska ah soomaaliya inaysan khatar ku ahayn dawlada dariska ah yacni maslaxada ay ka heli karaan kooxo gaara ama ashqaas yacni qoryo wadata ee un soomaaliya qeybo kamid ay joogtaa inay yacni uga fiican tahay dawladda dhex maslaxada ay ku qabi karaan sababtoo ad soomaaliya oo dhisanta oo ammaan ah ayaguna faa'ida ugu jirta soomaaliyana faa'ida ugu jirta marka waxaan aaminsanahay in aragtidaasna laga shaqeeyo in aanan yacni qaab oo seefleboodnimo aan loo samaynin yacni sababtoo ah soomaaliya waa waddan hadda dhismaaya waa in wax walba lagu saleeyaa qaab isku dheeli tiran yacni iyadoonan cidnada la dulmaynin cidna aanan yacni awood iyo xoog sheegasho iyo dee aan loo tilmaamaynin in lala shaqeeyo waa tahay faysal waa maadsan tahay daawadayaal sida aad daawanayseen warbixintii hadda dhow aan idiin soo gudbinay ee uu ka hadlayay madaxweynaha Hirshabeelle Cosoble oo uu sheegay in khatar ay jirto dhinaca dawladaha Soomaaliya hubka keenaya oo aan ogolayn ciidan in la dhiso midda kale waxaa jirtay muddadii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo inuu taliyaasha ciidamada kula mulaqaatay kadib markii amniga magaalada Muqdisho uu xumaaday ilaa toddobaadyadii ugu dambeeyana dhowr iyo labaatan qof siyaabo kala duwan loogu dilay waxaana sidoo kale hay-adaha warbaahinta la amray in ciidamada kulamadooda ay tagaan oo ay waxa isu sheegayaan toos shacabka Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo dhowaan ayay ahayd markii taliyaasha uu soo canaantay Farmaajo uu yiri amniga wax ka qabta sidii ciidan qaran loo dhisi lahaana waa in la keenaa xogteeda iyadoo cadaalad lagu salaynayo haddaba wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka sida waxaana hadal jeedinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka la hadlayay oo u sheegay taliyaha ciidanka militariga asagoo u sheegayay in iyo qaabka looga fadhiyo in ragga khibradda leh militariga ah ciidankii usoo dhisaan maadaama madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in dawladdiisu ay keeni doonto caafimaadkii iyo mushaarooyinkii ciidanka iyo agabkii balse iyaga looga fadhiyo farsamadii in ciidan laysku hadlayn karo ay dhisaan iyadoo caqabado badan ay dawladu muujinayaan inay kasoo horjeedaan haddaba markii ugu horreysay TV-yada live looga sii daayo iyagoo saraakiisha ciidanka caqabada ka dhex jirta ee ciidanka u samaysmaynin iyo sida loo samayn karo iyagoo ka hadlaya aan idiin soo gudbin haddaynu noolnahay markaa hoggaankii ciidamada qalabka siday xoogga dalka soomaaliyeed haddaynu saraakiishii hoggaaminta loo carbiyey waxa
وطاي كاسي هو تليها إذا مدى ملتريغا صوماليا أو هذا الكتشي ديني حرمت وزارة قاشان ديغا إستقوي لها اللي سراكيل إذا مدى قلب كسيدا نعيد ذاك لدوانا أو هالكا كشري كندو ذي سيدي إذن كي صوماليا لورد السلعة وطا فيصل وداونا يسي تليها وحيابا وكاد لي وحاكم إذا عدالة ضري إذن ككل حجير تبا يدو درجوين اللي اسكبحيي تاسلف تركيا النوع من الفوضى إلى أن عيدا اسمين سوما هاين دولة دي وروحي يكوك عين طبعا حبك يعني مركز دوحي يوصل الله بنايسا يعني هدي سنجرين هاب راع من دام دكسونا للراع يعني قفل بحر بس كساميني يعني وحادي عكرت مدحوينها أما مركز تدك أود دلك هيا إن أيو أركان حل مدام هذا وحور مرة يود وح موقته هي إسبدل أن لقسم إنه أركان بالين اللي يراد عيدا بصور اسمه وحبال التباب بري وحبال الدرجة اللي وحبال يعني سي وندام كل وقت سيو موقته هي وحش قينية أو إسبدل لكن حقيقة توحيته هي وحبال السي قريبة يا سوتو عيد كستوحي هلي استوحي سنحق لهين تسروح إذا وحبوري سعد على الدراء إن قيبك كم يودنك سوماليا أنا موقتها هي يعني قف بسرجالة قف كم بدنا على جبل نسون سرجالة هاي وحيابها مركا أن عقبات كوها دستان كعيدا كصومالية مركا وح هذا لذا حكوا جرتي هذا لذا حكوا جرتي مذحوينه كعصر عيدا كرسان يعني دولته وإن النقطة هرمود قاسة وزارة مهان هذا هي قاشانديق إن هرمود النقطة هواي دبابين لقو سمية خيبها عيدا كصومالية وإن قدي يعني وحن أغنى صومالي ذا صدن كسي سنة وقدن بيسي تدك صومالية وحي كم مقنا يعني ساحدة سياسية يعني مجرين معاهد مجرين مهان هذا هي حرومة لقو تببرو وحن نقام مقن أدون كن انت صدن اسبدل تكنولوجيا دا اسبدل شيء تعليم تبا اسبدل شيء قطري أدون كالقال كل ما يودن با اسبدل شيء سياسة ده أدون كالدفاع سيدة هاد اللو وجهه ويكاقت سي صدن سلوهن سلاكيش دادك هاد هاي سنوات داد هاد دقوة وقار كودنا أخوانتو دي خبرات دودو اي مره راحي اي مره راحي مركا اياجي بان هادنا اللي انها وحسامي يعني وحن مودا انا نستيقلتك وحبا كبارن يعني عيب ما اها مهاني راه ذا هاي ان عدي اهلوا حتى هادي اجنبي تاي ان لهاول قليو يعني سي قايبتا امانك ودنك ديبها بين لوغو سمين لها يعني وحجرة شركة برايفة هو أريمها أمانك كشقية
ودخل سي سوليسيتريس كام يعني لويريس كاد او كريستا يا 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 لو كريسن كرا يعني هذا waxa xusuusta yani waa in dhaqaale loo helaa dhaqaale si loo helo waxa waa xaqiiqda dawladda Soomaaliya hadda kuma filna awoodahan inay wajahdo dhaqaalaha ay u baahan yihiin in dowladan lagu sameeyo ciidanka iyo hay'adaha kale ee wadanku u baahan yahay sababtoo ah fiiri markii la iskuul sectorka yani qaybta cadaaladda kamid ah yani waa in cadaaladda ayadana dowladan lagu sameeyaa qaybi kale sanu Soomaaliya marka waa in la timaada qorshe qaran oo cid walba raali ka tahay oo isla xisaabtan ku dhisan oo laga arki karo in waxaas ay ku dhisan yihiin rabitaanka dalka iyo dadka yani waxa aqta hadda maalinkii waxa la yiraahdo ciidan baa la tababaray yani waxaan xasuustaa xilligii dawladda Cabdullaahi Yuusuf xilka timid ilaa hadda inta ciidan la tababaray kontan kun kor dhaafay laakiin ciidanka hadaan mushaar la siinayn laga warqabaynin de qofkii famil baa ku xariirayso inuu meel kale u shaqo tago Soomaa waa mushkil waxyaabaha hadda muhiimka fiiri laakiin hadda waxa uu leeyahay farmaajo waxaan meel saarayna mushaaradkoodii caafimaadkoodii gunnadoodii wuxuu ayaa ku dadaali doonaa معناه مهمة دايا سين دورنا عيداً كا أيونه وفكر في عن عيد كساسي ترى هذا لوك وفكر في عن لكن يعني مركي الدود يعني مركي اللي جرى هذا قالوا له سياسة ده هل مشرح صوباً دقي قرشة يعني هذا عيداً أنا دوت كان هذا قرشة لما يستيران أو تفترن أو فاس المجرو يعني في قف كستو حلي عيداً كا مشار سنروح بان سمينا لكن حاجة كي مرة دخلها dhaqaalo huwa caqabada ugu horeysa yani soo wajahaya arrimahan istiidan oo maamul kasta hayo uu rabo danihiisa gaarka ah oo rabo inuu ciidankiisa gaarka ah haysto waxaad arkaysa marka aad fiirso u fiirsato yani hab dawladnimada dan iyo qaabka u dhisan yihiin dhan baa nadaar qaldan xaqiiqda marka laga hadlo look yani wasaarada ayay leeyihiin isan u baahanin dawlad gobol hadda wasaarada qorshaha qaranka wasaarada arrimaha difaaca international yani boqol waxaad arkaysa يعني مركز كأركيسا ما عدا يعني أبوذها يعني أيليهين من مولادي قبل جذها الدولة دي فدرالك يعني وحنا نحن وحبوب بهين دبوها بين وحنا وجدتها مركز تفولين توح كهرية إن لد جي قرشه يعني وح هرجلك رام مجر هذا قرشه ال دج مرك حيا بعد أنا هاد كلها ترين لها متحوينها برايم مينستر كحواي سيدي يعني Soomaali wadan burbur ugu mahrayso yani oo mushkilana yani waa inaan wax ka baranaa dawladihii anaga la mid ahaa qorshayaasha isticmaaleen iyo wixii yani hirgeliyay taasna lagu saleeyaa duruufteena gaarka ah ee anaga gudahaana ka jirto yani waxa ay kartaa duruufta ka jirta Sierra Leone inaysan ka jirin Soomaali laakiin wax far badan ka baran karnaa jirta the same as Liberia East Timor yani maxaa Rwanda yani kaysas far badan aan jira Afghanistan haddii ugu dambeysay walaa hadda Soomaaliya isan helin yani ihtimaamka iyo u heelanaanta international community go dawladda adduunka ugu waaweyn ay u heelanaadeen laakiin haddana wax badan u heergalowlo yani waxa inta la isku yimi I think adana qaldan inay ahaad Germany ama France mid maxsuusta la isku yimi national development plan yani inta la fariisto la fogaa problem ka jira yani waxa la yiri yani dawlad dunida maanta aan joogna ah ee madax banaan waxa ay dadkeed u qabatay maxay markaas la qatahay yani waa in aman iyo protection social services ki ama hawlaha adeega bulshada yani wixii baa hadda maxaa ka nool wixii markaas xabad xabadoodu uga saaliri intaas oo shay yani waa in qorshe loo sameeyaa markaas waxa la qeexay xilliga ay kala wareegi doonaan ciidamada ama yani howlgalkaas ay noqon doonaan dhaqaalahooda meesho ka iimaan laha hadda ila dhaqaalaha wadanka meesho ku sirsan yahay cid ka saacideysa dawladda arrimaha dhaqaalaha iyo canshuur ururinta iyo dakhliga iyo budgetinka waxa Soomaali wuxuu baahan tahay qaab nooc aso kala lamid ah ma aha in wax walba laga dhisa qaybta sare iyadoo aan asaaska jirin marka kula talin laha waaye dawladda Soomaaliya yani waxaan nahay hadda markan si yani waxaan dawlad magac u yeelanaa xaqiiqatan sababtoo ah dawladda Soomaaliya dalkeed dadkeedu uma qabato wax sarfisa mid amaan ma siiso sababtoo ah qofka Soomaali markuu xamar aadaa isku ma halaynaa ciidan amni saad kasta in uu khatar la kulmo khatar kulmi karo yani adeeg caafimaad ma jiro dawladda Soomaaliya ibro waxbarasho ma jirto jidadka wax waa jirjiraan meelaha qaar laakiin wax una hadda mujtamacni yani dan walba dawladda Soomaaliya yani wixii dawladnimo looga baahnaa dhan malaha yani waxaan haysanaa aqoonsi caalami ah sidoo
وإنن فيرنا محانول محانو باهنا هاي إنا حكاقة بانو هدف كينا أفرت سنة مشان سنة سوصوعتها محانو قونايسا محان برايورتي كينا قونايسا يعني قرشانو عاس انت اللي ديجي إن لغو سعودو بارلمان كاللقية لغا أنسحيو بارلمان كي هذا حكا لأي مرح بانان أو آنان إكزاكتيف كو كجرين وجدد الأيت هاي كلية إني أوفس هذا مسوبفيت يعني واحد اللي يرى هذا الدبقال يلي حسابتن يعني كل يعني أساس أود لوكال أساس وقت كان عريض ونوية ملحقنا وحيابها وغرين لدرجة لم يدونه وكل عليه وحكم ذا مسق ماسق لكن ده بدو حس ودينا يعني مسق ماسق سدال ولا لدرجة لم يكره سوماليا أو كله أو واحد بدو مسق ماسق يهين تصال ده كل عيسو قادنا يعني بارلمان كلا بدو أقل ده بدن أصوغ على إنه مسق ماسق كي مادين وهي أدب بدنو لسنا وهذا مسوق ماسوق شقية شركته الشيء سلا لقلا يوقعكو دكت إربور وحلسية مسوق ماسوق أيضا مركا قابك قم عقول سن مسوق ماسوق وضد كانوا كرلوا ولد قال لم يكره ما حد ندى مسوق ماسوق يبهسه محل قبل كره مسوق ماسوق يعني وفضل ده هاي إن محل قبته لكن وإني شرتا إنه ديار ويهين مدحة الدولة دو إنه حب إنه دام لأي مدن يعني سان تلمامني با وحوال بوحي أسوال لابانا يعني ندام إن لو سمي يعني هدان من مسوق ماسوقنا إلا دقانا نوا إن لا سمي هاي أد مدح بنان ومسوق ماسوق سميس يعني فورت مركور وإن دولة دا إز لقوده لو قابيا قابل إسكو حسابتنا وإن أقوده لك لسارا وإن يعني لو أجي هاي أودا برلمانك، برلمانك شقدي سمحيتها، وإن لو أجي هاي أودا فلنتو محيتها، يعني ندعم شروع دلوقتي معمول هاي إن دكسنت هاي، كذب وإن لسمايا قرشقرن، وإن دخاله دكسن يهاي عد كستهاي وحق ولا دعين تقانه، وإن هي أذه الكلام هذا حبر نيسيا، وحلا يراد. يعني segregation fields waa in kala saari jiro for example hadii fulinta isan jirin cid la xisaabtanto tii wax rabaan sameeyaan wasaaradda arrimaha maaliyadda oo kale markaan ka soo qaadno markay qorshe sameeyso oo qorshihii wadanka la dajiyo 20 ka sano ee maxaarad halka sano soo socda qorshaasi cadahay cid kastan ay taqaano sida loo isticmaali laha يعني وإن جرت procedure كام نظام كيلومتر لها وحى يعني هذي الربيع وحى القرش كله أكله يعني هذي الربيع وحين اللي يبسط وهذي الربيع كان دراسة إن لفرو وحى بحى سويد وين يعني وين وحى صورن دكسينه وين حرك صورن للدجية كذب مركل للدجية وين لدرسة جديو مرح بنان وكشقة يوم السوق ما سوقها شروعها صورن برلمان كتير لقين لانسحي واي عقابه محيط قناة سقف كم سق ماسق الجوهرة وحصلنا هذا السي جودها يا دستور كام ونظام كدولة أقوها الله يعني لكن واحد سبيسيفيك هو قيحان والله ده كرم مركا وإن دولدة ما لحد يدو أيروا إكاه فانتها مسق ماسق مركا كوبان وإن عدا يعني وإن ربتان ربح جرو وأنا من سنة هاي هدي لبلا مسؤول دولدة قصة رئيسة عنده برلمان ك قدوميهيسا مدحوينها إيه برايم منيستر كهدي أيقو ربان إن ودن كان مسوق ماسوق لغا دبر جرو أما بلا يري هدي إشان أفرتسون سوى سعود وحبادنا لغا قابن كرا لكن وإن أيقو هرمودو يهين يعني وإن قرشينا إلي مادان قرشها سنة مامل كيسا يتصرف كيسا يدبقل كيسا يالته يأد مرح بنان إي آنان وزارد إي منهس وكميشن أمي قد قارو كمرح بنان إنو جروه ويا أوضو هو دالي ودبقل كو دالي يعني وإن اللي إن باور قرية أمال أوض لسيا حفيسك حريالنت وإن أوض لسيا حفيسك إهانت دورك وحيا باها صوتن هي يعني هذا قف قفا ميلا عرع الرأي أنا أيوة نحى أود إلى يهين إنا يون دتك مساكين تا أما قيبا خاصة أن مسوق ماسوق أي كلا دجال من لكن مسوق ماسوق عدة هرمود كوا وما لحد الدولة دو كسر سر رئيسه مركز صناعة جاء برلمان كأي أجان السينا يا محن هذا هي وين برلمان كروح يسوي نجرت سلكت كوميتيس أما جودية برلمان كقال ودا بقالك وقابسة وحاس والشقد وده أيتها كلية إن دا بقالك اسمه هي وتكون دولة محل قرش كريم محاب حي قرشي اللي دجي يعني وين وحول بإليهين وقلاشو يوم هني هاد إد كورمر كوسميس إد كورمر كوسميس
ويسالنتان اسلايه لكن ولا ربتان كي بان ايمان واتياد دوما سنتا فيصل داود يال وحن سو غارني غبغبدا برنامج كينا وانو سي وين او فلانقينيني waxyaabaha ugu waayna ee ku soo kordhay xaaladda dalka Soomaaliya hadaba sida ayaynu barnaamijka idin kula socodsiin doonaa hadba waxa soo kordha oo aanu idin soo gudbin doono barnaamijka maanta waxa marti uu ahaa oo studio nagu soo booqday Faisal Aadan Xasan oo ka mid ah qoyanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana wadankan ku bartay culumta siyaasadda dunida iyo xiriirka caalamiga ah oo barnaamijka ila falanqeynayay aad baad u maasantahay Faisal si wanaagsan aad noogu timid barnaamijkii waa naga intaa waxaan noo farsameeyay shir wac aniga oo nadaaran waan idin la socodsiinay intaan mar kale kulmayno sida ayo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solutions.